qulanto wacan saxbayaal halkan waa dhaanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee soomaaliya qodobada warkeenna ugu waaweyn waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare xamse oo la horgeeyey arrin halis ku ah amniga muqdisho golaha wasiirada ah oo diiday in ay amniga dalka hal shaqsi gacanta loo geliyo khilaaf ka dhex qaraxay damuljadeeda iyo baarlamaanka oo go-aan laga sugayo marka dib ay isugu soo laabtaan oo hadda fasax ayay ku maqan yihiin xildhibaanada qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saxbiyaala ku eegeynaa warkeenan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aada daawateen hor dhamaystiran aynu ka horeyn ra-iisul wasaare xamse ayaa la sheegay in loo gudbiyey arin halis iyo sidoo kale saameyn weyn kuleh amniga iyo degenaanshiyaha magaalada caasimada ah ee muqdisho taasoo hadda ah arrinta ugu hadalheynta badan ee ka taagan gudaha magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya waxaana xoogtan golaha wasiirada horgeeyey ee mas-uuliyiin soomaaliyeed ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee soomaaliya xamse cabdibareh ayaa guddoomiyey shirrka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada ee xukuumadda soomaaliya kaas oo looga hadlay arrimo muhiima kulankan oo ay goobjoog ahaayeen inta badan xubnaha golaha wasiirada ayaa waxaa looga hadlayay dhibaatooyinka ay la kulmayaan bajaajleyda arrimaha amniga iyo dagaalka shabaab ugu horreyn golaha ayaa warbixin gaara ka dhegeystay guddiga ka tala bixinta sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka ay la kulmayaan wadayaasha gaadiidka bajaajta guddigan oo ay samaysay oo sameeye daraasada baaritaano iyo xogwareysiya ay la yeesheen wadayaasha gaadiidka bajaaja ayaa soo bandhigay talooyin e ka kooban ilaa sita toban qodob oo xal u ah dhibaatooyinka soo lalaabtay oo ay la kulmayaan bajaajleydo golaha ayaa ballan qaaday in la fulin doono dhammaan qodobadaasi si wax looga qabto dilalka joogtada ah ay la kulmaan dhallinyarada ku shaqaysataa xirfadda muuntada bajaajka dhinaca kale golaha wasiirada ayaa warbixin ka dhageystay wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga kuwaas oo ka warbixiyey xaaladda amniga guud ee dalka iyo howlgallada ka dhankaa al-shabaab ee haatan ka socda koonfurta iyo bartamaha dalka soomaaliya sidoo kale golaha wasiirada ayaa adkeeyey in feejignaandheeriyah la galo intaah lagu guda jiro bisha barakeysan ee ramadaan si looga hortago weeraro ay fuliso kooxda al-shabaab xalay ayaa ugu dambeysay kooxda shabaab ayaa madaafia xoogan ku garaacay xafado ka tirsan caasimadda kuwaasoo dhaliyey khasaaro badan dhaawac si kastaba al-shabaab ayaa haatan culays xoogan soo saartay magaalada muqdisho kadib markii lagu jebiyey dagaalada ka socda gobolada dalka soomaaliya waxayna hadda u muuqataa in dowladdu mar kale ay gashay xaalad ammaan oo dhankaa ee weerarada shabaaba iyo fiyjignaan amni waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in dowladda federaalk soomaaliya ay markan qorshaynayso inna ciidamo amni ah loo sameeyo gudaha magaalada muqdisho taasoo ahayd arrinta la horgeeya xamsa balse khatar weyn kuw ah amniga muqdisho haddii shakhsiyad gaara gacanta loo geliyo ammaanka magaalada oo hay-adaha amniga aan isku dhaf ahayna aysan sugin ay noqonayso caqabad ku hor gudboon fulinta ajendaha amniga ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee soomaaliya waxayna haddooa muuqataa in muqdisho mar kale ay wajahayso xaalad ammaan oo halis a kadib marka la sheegay inay kusoo wajahan yihiin weeraro toos ah oo ka imaanaya kooxda hubeysan ee shabaab waxaana golaha wasiirada ay diideen in amniga dalka hal shaqsi gacanta loo geliyo kadib markii la sheegay in ay dalbatay hay-adda nabadsugadda soomaaliya in inta ka dhiban bisha barakaysan ee ramadaan gacanta loo geliyo ammaanka magaalada muqdisho balse gebiy ahaan la sheegay inay iska diideen golaha wasiirada iyaga oo la sheegay in amniga ay muhiim tahay in si isku dhafan ah ay uga shaqeeyaan hay-adaha amniga u xil saaran sida booliiska nabad sugidda iyo xitaa haddii loo baahdo ciidamada milatariga iyo asluubta balse dood xoogan ayaa weli ka taagan arrinta amniga caasimadda muqdisho oo ishaysad iyo sidoo kale isxulfaysi dhowra ayaa laga dareemayaa waxayna arrintan mar kale saameyn iyo walaaca weyn ku yeehanaysaa muwaadiniinta soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha magaalada muqdisho kuwaas oo dowladdoodii ay ka sugayeen in amnigoodii ay sugto ay markan u muuqato in amnigoodii ay dayaacayso lama ogasida ay noqon doonto xaaladda magaalada muqdisho iyo waxaa iska baddeli doonaa inkastoo wararka qaarkood ay u muuqdaan in dowladda ay hadda ukala qaybsan tahay hanaanka loo sugayo ammaanka magaalada muqdisho taliyihii booliisku wuxuu dalbanayaa in isaga lagu wareejiyo ammaanka magaalada muqdisho taliyihii nabadsugidd wuxuu dalbanayaa in isaga loo dhiibo amniga magaalada muqdisho waa yaabe miyaa lagu dulgugortamayaa amniga mise amni xaqiijinta shacabka muqdisho waxa ay noqotay arrin dhaqaalo ay ka sameeyaan saraakiisha iyo heyadaha amniga ee dowladda waa su'aal ay qof kasta oo shacab ah ku dhaqan muqdisho u isweydiinayo balse aysan jirin cid jawaabteeda haysa ama shacabkan ka siin kartay jawaab waafiyah doonisaasi muqdisho waa lagama caashayaa amnigeeda shacabkiina way la'anayaan bal waxaa u sii dheer bixinta canshuuro iyo dhaqaalo kale oo dowladdu ay soo geliyaan khilaaf xoogan ayaa hadda lasoo sheegaya inuu ka dhex qaraxay kooxda maamulka ee damuljadied oo aragti ahaan ku kala qaybsan hanaanka loo sugayo ammaanka magaalada muqdisho bisha barakeysan ee ramadaan iyo in amniga magaaladan gacanta loo geriyo niisa iyo booliiska oo hadda si weyn laisugu haysto ugu dambeyn baarlamaanka ayaa la sugayaa in go-aan uu qaato xilli labada aqal ee baarlamaanka federaalk ah ay ku maqan yihiin fasax maadaama kalfadhiga labaad ay dhowaan baarlamaanka ay soo xidreen oo ay aadeen fasax laba bilood ee kadib ayay dib isugu soo laaban doonaan taasoo ku aadan marka laga baxo bisha ramadaan isla markaana ay xilligaas noqon doonto xilli xeerihi fandhaale ay kala dhaceen oo amnigan hal meel uunu noqon doono inuu hadda sidiisa iska ahaado in la adkeeyo iyo in shabaab ay xoojiyaan weeraradooda caasimada muqdisho guud ahaan saaxbayaal waa nagayntaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee waddanka tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegeenaa sidaasii nabadgelyo <verdictwasser>